عبد الله أحمد محمد oo ka tirsan hoggaanka ugu sareeya xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo maanta warfidiyanka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Soomaaliland ku eedeeyay inay dirtay wafdi madax dhaqameed iyo ganacsatay isugu jira kuwaasi oo xisbigu sheegay in magaalada Garoow ay u tageen daminta dagaalka Tukarag. Waxay nagu cusub oo wax ajaa'ib ah waa ogeydeen halkan markii dagaalku dhashay waxay noogu yimi international community oo socda waxay noogu yimi dalalkii dariska ahaa oo iyaguna sidaas oo kaleeto barashirkooda iyo hadalkooda wada waxay noogu yimi cid walba oo danaynaysay nabadgelyada geeska intuba waxay la hadlayeen madaxweynaha way la hadlayeen waxayna lahaayeen nabad qaado nabaddii uu ka diiday intaasoo madaxa oo dunida oo ah saaxiibadii aanu kulahayn dunida ama ururadhe ama dowlada dheh waxay ku soo ururtay in madaxweynuhu nasiib darro maalinka maanta maciinsado erge qabiil waa ogtihiin erge qabiil oo qabiilaysan oo weliba runtii qabiilkii ballaadhnaa ee dhibka ku dhacay ee halkaa degana aanay ku jirin ayaa loo diray Puntland. Waxay la tageen hadal aan qaban meesha oo ah in ay iyagu ka wakiilihiin Soomaaliland nabadna doonayaan waa wax cajaa'ib. Walaalayaal, Soomaaliland sideedaba waxaa lagu waday qarankan isku duubni iyo talo iyo midnimo. Galdaloolladu waxay ka imanayaan iminka waxaa jirin taladii baan jirin. Mudane Cabdillaahi Axmed Maxamed waxa uu sheegay in xisbi ahaan ay diyaar u yihiin daminta colaadda Tukarag ee u dhaxaysa Soomaaliland iyo Puntland, balse waxa uu sheegay in loo baahan yahay qorshe buuxa. Xisbi ahaan mowqifkan doonaya inaan ku celiyo sheega waxa weeye arrinta Tukarag mar walba nabadgelyo u baahan tahay, inaynu nabadgelyo ku xalinay u baahan tahay, nabadgelyaduna xikmad bay u baahan tahay. Inaynu qaranka dhulka ku tuuro maaha. Marka hore inaad soo boodood ciidanka dagaal geliso oo aad meel aan loo joogin aad ka fudkudiso, marka dambena aad si aan ku talagal ahayn aad u gasho oo hawshii aad uga baxdo qaranka dhibaato ku tahay. Cabdillaahi Axmed Maxamed ayaa waxa uu sheegay inuu ka warwarsan yahay burbur ku yimaada Soomaaliland. Dalkii la oran jiray midowga Soviet isagoo dal dhisana oo jira oo quwadda galbeedka la tartamaya oo ay dunidu u kala badan tahay ayaa nin madaxweyne looga dhigay. Ninkaas muxuu qabtay sharaftii iyo milgadii iyo magacii loo yaqiinay midowga Soviet ayuu naqas ka saaray. Dabadeedna wuxuu noqday midowga Soviet burburay, Ruushka tuulka inoogu yimi, dalkii wuu baaba'ay, watay kala yaaceen. Iminka waxa weeye 7 bilood buu madaxweyne Muuse joogaa, qaabkan uu hadda wax u wado waa naqas ka saaris. Runtii wax kale lagu macneyn karaa ma jirto. Mas-uul kani ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayay warbaahintu weydiisay sababta xisbigiisu uu uga qayb noqon waayay ergada ceelaf weyn u jooga daminta shaqaaqada labada beelood ee walaalaha ku dhex martay deegaankaasi. Xisbi ahaan waa tii madaxweynuhu yidhi ila taliya, waa tii laba xubnood oo ka mid a madaxda xisbigu ay u tageen, tala waxay hayeen way siiyeen, wixii kalena diyaar baan kulanahay bay yidhaahdeen. Maxaa dhacay haddaba? Waxaa dhacay halkuu madaxweynuhu soo celin lahaa oran lahaa taladii waxaan gartay inaan dadka noocaasa diro oo aan sidaa u diro oo xilligaa aan diro oo xisbi ahaan idinkuna a taladiina kale ku darsataan ama ciidanba ku darsataan ama arrinba ku darsataan. Madaxweynuhu tumuu samayn, madaxweynuhu taladiisu midu bay ku soo ururtay hadda oo la rabaa inuu ka baxo falcaytim aflagma dhowro. Waxa weeye cidda u tagta inuu sawiro oo yidhaahdo waa kaasi hebel waan wada joognaa ama xisbiga waan wada joognaa, xisbiyadii qaarna way joogaan, wadanina ma joogo, maanu diidin annagu. Cabdillaahi Axmed Maxamed waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland ay u shaqeyso si ka duwan sida ay haatan wax u wado. Arrimaha dibaddana marba cidaan ku shaqo lahayn meel aan loo dirine, ciddii shaqadan ku lahayd shaqadan lahayd oo wasaaradda arrimaha dibadda ah lagula xisaabtamo oo iyadu si mataqaanaa ka duwan siday maanta u fakaraysa keento oo siyaasad meel mara oo dalka wax u ah. Arrimaha xajka waa la socotaan, shirka Brussels ka dhacay waa arkaysaan, kuwan arrimaha geeska Africa iyo dalalkan aan jaar ka nahay iyo sida ay arrintooda inagu tahay way idinka arkaya, waxaana dhan way nagu soo xidhan yihiin. Sagal Beeldeeq, Home Cable TV, Hargeysa.